ألو، السلام عليكم. ألو، السلام عليكم. وحن فيلاي ناي مقلسان وادي سلام يا مقعيق وآمن المسوي هلي عدو وحن هاي جبر لها دالتي أما أو أدير كيد دالي فوزية فارح بهلي عدو فارح سنتكو وأح ولا شيء أدير كيد دالي أبي هي أدير كيب الله ونحرشتوان انتين أدير كي عرور فربدان أيو دالي إلهي وادقي وحن ربع مقنا شهيدة aniga oon ka shifeynin sirta sirdoonka ee hadda socota in aan wax yar ka iraahdo maadaama dad fara badan arintan ay danaynayaan dad fara badanna ay ka xanuunsadeen fawziyana aynan ahayn qof haysa xil amaba mas-uul dowladeed aanay ahayn waxaan isku dayayaa si kasta oo aan u murugaysanahay inaan sida ugu fiican inaan u hadlo marka ugu horeysa dadka fawziya aan aqoonin waxaan rabaa ama aan la socon oo hadda leela qabsaday waxaan ku wargelinayaa fawziya faarax sindiko ama fawziya faarax weheliya waxa waaye magaceeda runta ah oo walaashay ay ku dhalatay markii ay dhalatana loo bixiyey hase ahaatee aliyaas badan ama banaanaasyo badan ayay isticmaalaysay oo ay ka mid tahay dhiimo oo ay ka mid tahay fiican oo ay ka mid tahay iimaan marka ugu dambeeyay waxay isticmaalaysay iimaan addo oo ingiriisi u qoran 12 maalmood ayaa fawziya wariya wacaal ugu dambeysa ka hor 12 maalmood ka hor hase ahaatee aniga maadaama gabar walaashayda la dhalata ahay meel ka noolna aan ku noolahay meel ka fogna aan ku noolahay oo aan isku meel ku noolayn waxa anigu aan ogaaday oo aan ka war helay arrintan jiritaankeeda xalay saqdee dhexe 1:20 ama 7:20 qofku si uu yaqaano oo ah subaxii AM-ka maaragtay aroortii dhinaca saacadda ay maalinta kale u dhalatay xilligaas ka warhelidda waxaan ku warhelay wiil baa iga soo wacay xamar aan isgaranayno qaraabadeennana ah ilaan dadku waa qaraabo iyo ehel ayaa isoo wacay oo ii sheegay arrintan in ay u sheegeen qaar qoyskeeda ka mid ah anigu marka maba ogeynba wixii xala ka horreey xala markaa ogaada kabacdi ayaan bilaabay inaan wax qoro ama hadlo fawziya saa idin sheegaba adeerkayaa dhalay dadka aan garanaynin warbixin yar haddaan ka siiyo fawziya waxay ka mid tahay 2 bahood oo adeerkay dhalay baxal ka mid ah waaye oo hooyadeed 3 caruur ee adeerkay u dhashay laakiin ayada ayaa ka nool oo ka hartay saas darteed baxdaas ayay ka laga tahay caruurta kale oo adeerkay dhale oo wiilal iyo gabdhahana waa isku bax fawziya xamar waxay tagtay 3 sano ka hor arrimo dhinaca qoys iyo dhaxal la xiriira daraadeed oo dadka intooda badanba ay ogyihiin halkaas aan kaga baxayaa fawziya waxay ahayd gabar la shaqeysa NGO wadani ah oo dhowr NGO ah oo meelo kala duwan ka shaqeeya sida gobolka Bay iyo gobollada kale ee Soomaaliya dhanka hooyada fawziya waxaa kala dhashay 2 gabdhood oo la kala yiraa Shukri iyo Xamdi fawziya ma filayo in shaqada NGO-ga ay ka shaqeynayso ay ahayd shaqo joogto ah oo aan dhammaanayn laakiin waxay ahayd shaqo la xiriirta projectyo ama mashaariic fawziya normali dadka yaqaana waxay ahayd gabar u ololeysa xuquuqda caruurta gaar ahaan gabdhaha yaryar xuquuqda dumarka iyo dhammaan dulmanayaasha oo ay ku jiraan rag iyo dumar iyo wiilalba
فوزية وحي صوماليا كوغور ستي نندو ما شغين أهدا وأنا قم أقعي سؤال سوء قابي أنا وأقانو سنكا حالا مركان كاور هلان دور ميلود أيا وعي دادي هلا أيا وعي ومقانا دو مقدش جوغة وحان وعي داد دولة دا صوماليا كجرة سيدو كلا وحان كشير غري أخبار تيادة إنا قبل أنا قم أقن تهي بوغيغا تويتر كايكا فيسبوك ألا بدبا بوغي تويتر لبا بوست صدح بوست يانكو قراء لبا سومالي تهي بدنا انجليشي هاي كي انجليسي اها وحا لو شير غريي اما با للا وداغي سفارة دا مرايكانكو اي كل هذا هاي نيروبي سفارة دينا ساكا واي سوا عدا وايلا سو حررتي انو وحانا قف ميل دير كجوك تبلا شاي لكن انتي انا اوغا واوشيغا ما دام اي اهايد امريكان سيتيزن اما اي هاي ستي باسابور اي دالاش امريكانا ايغانا واكو مقنيهن سراكيل سرى او دولة دا كاترسن ايا ايغانا قارنا انوغو ان لحرير قارنا ايغو الى سو حريرين او ايغانا كو مقن فوزيو واقا برنا ليراة او فرفرعون فيسبوك نكو استعماشا ايمان عدو وادنا جا غرين كرتان فيسبوك جيدا انتو افرينيه فوزيو waxa ugu dambeysay wax ay qortay oo social media ku isticmaashay 27kii Febraayo saacadu markay ahayd 9:06 mirir ama 9:06 daqiiqadood oo saacad xamar ah oo Muqdisho ah xilli fiid ah oo haday guri joogtana kaleeba dad la joogay wixii xilliga ka dambeeyay fowziya lama arag hase ahaatee isla maalinta oo 27kii February 1:00 markay ay ahayd saacada مقدشو ayay waxeen dadka ka balan qaaday oo ay dadka ku xiran ayada Facebook-geeda ka balan qaaday inay live soo gali doonto hase ahaatee live kaasi muusan suurta gelin oo waa baaqday ma aanay soo gelin marka wixii ka dambeeyay waxay soo qortay isla habeenkaas aan idin sheegayo 9:06 mirir warbixin dhilaysan oo dhila wadato warbixintaas oo ka hadlaysa in saddex nin ay banaanka u taagan yihiin iyo hadalkii ay isriheen waxaad ka akhri kartaan fuusiyo bogeeda fuusiya warbixinteedii ayaa isku dayaya marka inaan dib u helo waxay rasuga warbixintii ugu dambeeyay ay fuusiya soo qortay تفهم كان اسكدمي يا اسداراي انت وحي كدم بي او ربحين او حواي انان انت تلفونك اسداراي وحن ربعنا اذن شوق فوزي وحي كون نولد قبل كتنزي مقالة دا نشفاية ادالك مريكانك وحينا للنولد هو يدات ومقعيدو يا شمس يوسف انت سوى احواي شكري اي فوزي ايضا اون لوغنا كل لحن قيدنا كبودن لغحنا كتلابسن waxaan loogu talagalay dadka aan fowsiya garaneynin hadda ama aan xaalkeeda aad ula socon waxaad ka codsanaa inaad share garaysaan muuqaalkayga iska share garaa inta isugu caawiya Okay. warbixintii ugu dambeeyay ay fowsiya ku qorto Facebook-geeda ayaa aday akhrinaya bale la arkay waxay tiri ila meereyso oo irida iyo timid caawa ogaada shardhaha waxay qortay taariikhdii waxay tiri 27kii bisha Febraayo sanadka 2020ka khamiis caawa wax yar ka hor maqribka aniga waa yaabay qolkayga aan joogay irida waxaa loo tumay sidii askari american irid garaacaya intii aragtaa taqaane wariyaha waaye aan iri laba mar jawaabta mid dhammaystiran ma helin walaale biyihii caafiga baanu doonaynaa soo gabadhii --- macnaha warbaasii socday kabada intaas buu ku ekaa waraan dhammaystir lahayn codka markaan intaas ka maqlay
هوس إردة أو لبح بين كدوات ككعسن الباب كأي فيري معناه وحي كبدا لبح أي الباب كي ما شلولك أو الباب كي يلا أي وحد حين نينكي لبا دبع معناه نينكي با وحو يير ولا عليه بيها عافقة أه هذا الشيب ويقامس أنيقا معناها لبا دبع وحن إربي كبدا أنيقا دكان إما فرني إردي تكليحو الباب كان سيدي دربي اللي جابينايو هذا أقرا عيسى نيجا جوج نينكي با وحو يري باي لاده ولا عليه وحا ويه إن إرد فر وان كلا هاد لايناي هكا شو حكا موقدا رقا قبل الله هاد لاي إني هالكا بدنايا أنيجي لبا دقيقة هداس أنيجي با وحو يري باي كلا ده لبا دقيقة هداد سيتاك ناتان وان إذين جيداي بختيجينا بالقا دايا نينكي إيا لبا نين أوكالي شب هادانا بوك بوك معناه الباب كيسي قراعين انت سمر كاي مرايسو ايه تري وان فكري وحان قو آن سداي ان نفتي دا اندفاع آنيقا وحان كو قصبنا وحان وانا وحان كو قصبنا وان او قلب قات وحي امعنا ان كو قصبنا مركا وان سميك ودا او وحي قلب كيسكو دفاع لا وان قلب قات وانا ما قشي ما قرانا اي قلب قا وحي كابدو نينكي يعني منكي تليفون بيكو هاد لاين او دد لسعود سيناين وحا نكست لا صوبين لها وحا معناها حلقه مركا حيقه لا سمين لها انا ندين اوغيسيو بانو دلايها مركا انت وين هي بين لها دلايسا انا ندين اوغيسيو بانو دلايها نفتيدنا هادي لا يغي يمادو وا دفاعنا الا ان اودي واي مغعيغو وا ايمان عدو وانا لا سعودسي وانا لا داتكا ان اي اوغادان ان اوباحنا إن لا إس أبسيه أو لا إس بيقصده و intimidation أما intimidation وكلمة في إنجليزي أو لغة وده بقدين قلين و violation of human rights وكو حد قدب لنا حقوق ده آدان ها yeah? يا I will defend myself أو كواد نفتي دوان دفاعي أو إنجليزي no joke كفتن معه وحي هاشتاك قبطي freedom of expression هذا أنا ده هاشتاك intimidation أنا another hashtag VAW وأنا هذا قاعد أفهم سنين وحي أي كبد كوي لا بعطون قفاد أي كومنت كبحيسي كوي صدق قفادنا دتك أي لو ذاكته كنتم قفادنا وحي كبحيان درد عريس سيدا لايك أوين يا واو أنت سوي كدم كهري أو كسي هري باستي داسوي كسي هري فوزية وحي كحد ليس أرمها سياسة هذا تاجن أي كحد ليس بدنا waxaan rabaa marka halka inaan baaq ka jeediyo dhinacyada ay qusayso oo dhan horta qof markuu ka maqan yahay waxa loo baahan yahay inaan istajiso sidoo kale waxa loo baahan yahay in aadan emotional noqon because that emotional noqoto sida aad rabtay wax ma soo gudbi kartid saaka saraakiil dawladda ka tirsan waa ila soo xiriireen anigana qaar aan la xiriire dad xildhibaana ila soo xiriire anigana qaar aan la xiriire maxay ato safaaradda mareykanka waa ila soo xiriirtay oo iyada ila soo xirirto waxay xog waasiye hay'adaha amnesty ee human rights watch noo la xiriiray wixii aan kari kare aan wadaayaa mana nasanaayo runtii ilaa walaashay laga helo nolol iyo geeri uma saadinayo in geerideeda la helo laakiin mar walba wanaag baan ilaahay ka rajaynayaa waxaan rabaa halkan inaan baaq uga diro dhinac fara badan oo nagu horumarinayo dawladda Soomaaliya إلهي بان له دولة الصومالية أنا هرت معارضكم مني لكن وحن جعلها إن دولة نمو دوارتا محيئة هاي تونس الشرعي أنا أعلى خلاف أو إكزاكتلي أن وح دولة دو إكحلنا هو أعلى موري أنا إني نجعلها أنا قتيد دولة الصومالية أنا جو منها توسدن كذين لحد لايا بقى بعدين درايا barkay waxa ii sheegaya aniga nafteyda markaan kala jaro dhinac wuxuu ii sheegaya inaan idin aamino sababtu waxa ay tahay waxa tiin dawladdii wadanka hadda ka jirto qasab ma aha inay wada farxad geliyaan dhaqdhaqaaqyadeena qasabna ma aha inaan ka wada murugooda dhaqdhaqaaqyadeena sidaas la ajligeed waxaan idin ku ixtiraamayaa inaad tihiin dawladdii xukunka haysay maadaama ay taas aad tihiinna waxaan idin ka filayaa in gabadhaas naga maqan aad meel ku sheegi doontaa haddii sida tuhunada qaar ay yihiin ay idinka xaggiinna ku maqan tahay waxaan idin xusuusinayaa
sharciyada caalamka oo dhan sharciga ugu daran ama ugu dheer oo qof lahayn karo waa 48 saacadood ee qof u xirnaa kartaa dowlad. Sharcigaas waa sharciyada dembiyada caadiga ah marka qofka lagu haysto. Waxaa jira sharci la yiraahdo terrorism law ama sharciga argagixisada, kaasna qofka adduunka oo dhan ilaa iyo Maraykan haddii laysu yimaado waxaa lahayn karaa 72 saacadood ayaa qofku xabsi ku jiri karaa. Intaas wixii ka dambeeya qofka ama waa inaad sii dayso ama waa inaad dembigaad ku hesho ku jaaj garayso oo aad kaxayso oo maxkamadda ku geyso ku hel ama ku waa oo maxkamaddu markaa go-aanka gaadho. Labadaasba hadda ma haysano. Gabadhana 12 maalmood ay sii maqan tahay. Qaar qoyskeeda kamid a waa ogaayeen inay 12 maalmood sii maqan tahay because qofka anaga isoo wacay qof kaleeto qoyskeeda kamid ah u sheegay inay gabadha maqan tahay anna ma ogeyn. Asaga aniga ii sheegay, aniga markau ii sheegay, ani hadalaa bilaabay. Sababtu waxay tahay marka dhibaato dhacdo qof walba mas-uuliyada gooni u saara. Maaha inaad tiraa hebel baa qaban doona iyo hebel baa saan yeeri doona, maaha inaad tiraa. Fawziya waa ila dhalatay iska daayo, qof kasta oo dulmana oo aan ogaado waa u hadlaya aniga. Okay, haddii marka gabadhii idinka idinku maqanto idinka xaggeena jirto 12 maalmood dee af maahe, waa in aad maxkamad horkeentaan, dacwana ku qaataan. Haddaad ku heshaanna sharciga marisaan, haddaad ku weydaan aad sideysaan. Laakiin wixii intaa ka dhexeeya ma aha dhaqan dowladeed, waa untuhun wixiigu ee ma aha wax had oon idinka idinku haaya ma jiro. Oo saraakiishiina ma wacdeen aniga haddii aan idinku hubo inay gabadha xaggeena jirto. Shabaab, shabaab, waa awood jirtaa, awood jirtaa tihiin oo waddanka ka jirta. Jacayl gaara aniga idinma qabo, taageerana idinma ihi, sababa idinkugu noqdana maleh. Umalayn maayo inaad gabadhaas walaasheeya ee idinka wax idinka hadlaysa uma malaynayo. Odaygeeda sanka ayaan rabaa inaan isagana la hadlo oon halkan kala hadlo, sababtu waxa ay tahay telefoonkiisa aniga waa iga qaban waaye. Maadaama uu telefoonkiisa iga qaban waaye markii hore oo aan dhowr jeer wacana oo u ekaa wax telefoonka uu dansan yahay, saaka markii telefoonkii la shidana uu iska dhacayo leega qabanay, kii gabadhana aan leega qabanay, waxaan ku qasbanahay marka isagoo aniga xigta ila ah oo macnaha xidid ila ah oo gabadh naga qaba inaan social media u mariyo hadalkayga. Because hadalkaygan social media waa ka weyn yahay, hadalkaygan waxa u dhigmaa war saxaafadeed. Odageeda waxaan leeyahay sanka ma huba magacaaga kalebood, waxaan umaleyna anuu Cabdiqaadir yahay. Hadda ka hor walaashay halmar ee kaa bartay, halmar aanan kula hadlay. Marka hadduu Cabdiqaadir sanka yahay iyo haddaan qaldaba, waxaan hubaa naanaystaada sanka inay tahay. Sanka hadalla fara badan oo iskhilaafsan ayaa dhinacaaga kasoo baxaya. Dadkii saraakiishaha oo kula xiriiray, qaar waxaad leedahay gabadhii xamaray jirta ana bay dhaban jooga, qaar waxaad leedahay gabadhii Nairobi jirta ana bay dhaban jooga, qaar waxaad leedahay gabadhii bay dhaban jirta waan isla joognaa ana kula hadalsii doono. Hadalladaadaas cabsi uu kaa keentaya iyo wax kale kaa keenayaaba anagu waxaanu nahay dad walwalsan oo gabadhii ka maqan tahay, mana nasanayno ilaa aan gabadheenna helno nolol iyo geeri. Waxaan walaala macaane kaa codsanayaa marka hadalkaagu inuu dhinac isugu duunaado oo aad kala cadayso. Waxaad haddaadna haysataa jaaniska, waayo gabadha qof cid walba raadanayso. Haddaad jaaniska haysataa, fadlan waxaan nahay xidid ila soo xidid. Waan dareensanahay xaaladaha amniga iyo cabsida Soomaaliya ka jiri kara. Ilaa iyo hadda waxaan kugu tuhunsanahay adiga ma jiraan, laakiin hadallada kala duwani ma wanaagsana. Qoyskayga intiisa kale waxaan leeyahay iyagana reer weheliya cadow, qof alla iyo qofkii gabadhaas walaasheedna wax ka og, idinkuna haddaa jaaniska haysataan inaad shagtaan. Maxaa yeelay wax kasta oo jiro oo aad ogtihiin maaha inaad idinka ka dambeysiin, laakiin wax kasta oo jiro ood ogtihiin ood la aamustiin, haddii la soo ogaado inaad ogeydeen ood la aamustaan, dembigaa wax ka yeelanaysaan, ugu yaraan moral ahaan. Taasna wax wanaagsan maaha. Isbeta marka haddaa jaaniska haysataan inaad hadda hadashaan. Waxaan rabaa inaan baaq ujeediyo xildhibaanada Soomaali goys inta meel fariisato ee 4.5 ku heshiisa wuxuu rabaa hooga soo baxee meelay inta fariisteen ay qayb qabiil wax kasta ku qaybsadeen, sabab afka looga dhowrto marka qof kaa maqan yahay ma jirto. Marka madaxweynaha ayaa ku fadhiya xukunka qayb qabiil, ra-iisul wasaaraha ayaa ku fadhiya xukunka qayb qabiil, dowladda oo madaxweynuhu sarreeyo, ra-iisul wasaarahana kursi haweeye uu ku fadhiya, oo annagana qoys haweeye aan nahay, waxaan annaga nagu matalo dowladda iyo xildhibaanada haweeye iyo kuwa mudulood oo ah jufada hoose oo aan ka dhalannay, oo ayaantan mudulood mudulloodkii la waday, waa dee qabiil weyn,
dadku si aad uma fahamsana. I don't care aniga for the political winning. Wixii political winning ah aniga shaqo kuma lihi. Shaqo kuma lihi. Qofkii ka raadinaya politically ayaa maxay toonay ayaa sidan ah aniga I am not politician. I'm a normal person. I am a mom. I am a professional journalist and I don't care political. And I don't have even political motivation. That's what I get. Waxaan rabaa inaan idin sheego xildhibaanadana matala. Ra'iisul wasaare qayre oo dowladda nagu matala. Madaxweyne farmaajo oo wadanka madaxweyne ka ah. Dhammaan laamaha amniga oo dhan iyo madaxdooda. Intii maanta ila hadasho ila xiriirto. Intan ila xiriirno ii soo socotaan. Waxaan rabaa inaan idin sheego waxaan u baahanahay caawinaadiina. Xog idinku ma lihin. Laakiin xaqa idinku leenahay. You know why? Xaqa idinku leenahay waxa waay. Dowladdeenna ayaa tihiin. Gabadhana caasimadda aad degantihiin ee magaalada Muqdisho ayaa lagu waayay. Qofki raba. Gabadha ha ka xisto. Waa ogahay. Dembi marka uu dhaco. Dad kore halkaad ka fiiri leh horta kuwa hoose ayaa baliiska iyo laamaha dambi baarista kuwa hoose horta fiiriyaan. Dadka qofka maqan dadka u xiga aa la fiiriyaa. Adduunka oo dhan waa tiyari lagu shaqeeya waay. Ani ma garanayo fuusi cid qaadata iyo cid ka haysata ma garanayo mana raba inaan ku dambaa. Mana ihi dadka kolba ee hadda qof iska saara oo waxaan hubeen ku hadla. Laakiin waxaa u baahannahay fuusi oo badqabta. Saas laa jiraa waxaan baaq u dirayaa dowladda Soomaaliya, laamaha amniga, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha oo annaga haddaan nahay beesha hooyee namatala. Maaha wax laga xishooda ma ah. Dowladda dhan aan tafariisata qabiil wax ku qabsata maaha inaan afka ka duwda aniga gabara iga maqan. Qof dhan oo nool aan naga maqan. Waxaa u baahanna iyo xildhibaanada baarlamaanka nagu matala ee hawiya iyo kuwa kaleeto oo Soomaali wey iyo maxay ahaytoonay odayaasha dhaqanka ugaasow imaamow malaaqow faqorow whatever magaciinna uu yahay waxaan rabnaa fawziyo faarax weheliya cadow inaa meel ku ogaataan aniga oo walaasheeda oo aamino muuse weheliya cadow ah oo ka weyn ayaa idin baaqaas si toosa idinkaga codsanayo mana idin soo meerperay si toosa ayaa idin la hadlaya ugu dambeyntii hadalkaygan yaa la dhayalsanin sababtu waxay tahay waxaan ahay qof wax qox ka maqan yihiin waxaana doonayaa gabadheena inaan helno magaalada Muqdisho gabadheena lagu waayay waa in la helaa cidii kala hadasha iyo cidii kolba meel xaysa haddii waxa soo baxay gabadhe waa la helay qofna anaga ila hadleen ama aanan muuqeeda arag ama dadkii aan u dirsaday ee raadinay aanay raqdeeda iyo ruuxeeda aanay garanayn anigu ma aamini karo hadalku tirakuteena mana ihi qof aaminta hadallada lala meeraysto fawziye hadday nooshahay waa inaan la hadasho fawziye hadday badqabto waa inaan video ka aragno ugu yaraan kuweena meesha jooga laanaga dad la'aan ma nihine qaraabadeena dadkeena dhana meesha joogana waa inay face to face fawziye u arkaan laakiin waa lahay salaayaan xagga ka baxda inaan hebelaba joogta maya meelaha kale laga soo firiyo CID laga soo firiyo Maxista laga soo firiyo meelaha dadku ku yarato dhawaa laga soo firiyo hadda guriyaal la isku xirtaa waa ogahay aniga I know guriyaal la isku xirtaa qofkii guri caadi iska jooga oo adeeganaaya oo waxaana aad xiranba qaabkaas ayaa hadda ka socda magaalada idin Muqdisho qaabkaas ayaa hadda ka socda aweeraana ku ah 20 sano Yurub aan joogo haddana because news aan ka shaqeeyaa I am well informed ah waana ogahay ya qof kasta iyo qofkii arintan war ka haya walaa shacabke caadiga ah walaa dadka taageerayaashayda oo maanta i dhageysanaya walaalaha faraha badan leh 1900 life ahder oo i daawanaya oo dhan waxaan si bini aadanimo leh islaamnimo leh oo soomaalinimo leh idinkaga codsanaya qofkii gabadhaas axwaasheeda hayso inay ila soo xirirto telefoonkayga waa eber eber afar afar todoba eber hal shan hal laba laba saddex saddex ama facebookgaaga soo xiriiri karteen lama daminaya telefoonkayga 24 hours waa daaran yahay mar kale anoo fursada ka faa'iideysanaa waxa u mahad celinayaa dhammaan saraakiishii amniga kuwii dowladda ku jiray kuwii gobolka banaadir dhammaan dadkii saaka isoo wacay iyo kuwii aan aniga wacda ee i qaabila xildhibaanadii baarlamaanka nagu matalay oo qaarkood ay isoo waceen kulligood waa maxay ahaatoonay waan ka mahad celinayaa thank you very much hase ahaatee fawziye weli waa naga maqan tahay waxaana u baahanahay in aan helno
warkan ugu dambeyn warkan waa qaadan kartaa warbaahintu noocay doonta ha ahaata waa u fasaxan tahay copyright kuma xiro waana faafin kartaan wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu